الحمد لله رب العالمين. ما أنت واحد إنه هلكن كو قبنا إن ورس حافظة دير أو كوبان أو نكجها الله إنه حالة الدل كمر إيو إيو حزب قاعد على دي تري الكسي دوار كو واحد جرتاين مدحوينو سو ريجي وهلكن كبحي galbeed lugaya berbera en haatan oo ergaaba ku sugan yahay en waxaan u aragnaa inay tahay olole siyaasadeed oo ku doonayo madaxweynuhu inuu doorashooyinka soo socda uu kaga qayb galayo iyadoo aan ololihii bilaabmin en anagana aad ogtihiin iyadoo waliba caalamkuna uu ka hadlayo kana sheekeynayo in haddii aanu isnidhaahno xafiisadiinii gobollada taga dhexdabana loo gelayo ama laga soo horreysiinayo boqol kilomitrna lagaga hortagayo la odhanay ma bixi kartaan, ma tegi kartaan, degmo ma gaadhi kartaan. Taasina ay ideynayn shuruucda cid ama xisbi qurow fasaxaysa ee axsaabta kale u diidaysaana ay mamnuuc ka tahay dalka iyadoo aan in sharcina loo eegeyn. Waxaala wax loo eegayaan aanay jirin oo aan olola siyaasadeed u aragno, una aragno cid gaar oo kalena in loo quusgeynayo oo ay halkaa ka caddahay inuu madaxweynuhu maanta musharax yahay. Dhowaana aada mooda inay iska soo bixi doontaba. Waxyaabaha kale ee ma garanaysaa ayay jira in dhaqaalaha dalka loo sinaadaana waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee muqadaska ah ee suurto gelinaya inay baahiyaha dalka oo dhammi aanay zuursanaan ee ay noqdaan wax la hubo oo loo dhammaystiro bulshooyinka faraha badan leh ee gobollada dalka degaa inay ka sinaadaan waxa dhaqaale ka soo baxa dalka. Taasoo aada moodo in si gaara ashkhaas gaara iyo si gaara iyo dana gaara laga leeyay maanta in dhaqaalaha dalku uu ku baxo sifo aanu waddanku maanta ma garanaysaaye aada moodo inaanay cadaalad ku salaysnayn. Waxaan taa uga jeedaa waxa weeyaan baahida dalku way fara badan tahay. Gobol walba in isaga u taalla oo dhibtay baa taalla oo fara badan, dalkuna uu ka wada simay. Marka baahiyaha guud ee aanaan kala saarin in siduu dalka ugu qaybsamayo loogu qaybiyo oo weliba loo kala horreysiiyo ayaa wanaagsan. Ma aha in cid gaari magaraansahay loogu daneeyo ama loogu dhaqdhaqaaqo sida iminka aada moodo in magaraansahay hawleheeduba way yihiin. Waddanka waqtiga ay doorasho gaadho cid gaara dan lagama leh, laakiin waddanka oo dhan baa dan laga leeyahay. Masalan, madaxweynuhu wuxuu soo maray waakii galbeedka intuu baxay xagga lugahaye ka soo maray, sida dhabta ah muu soo marin dariiq dhan oo intay dad xoogoodii iyo tacabkoodii iyo wixii dhaqaalay hayeenba ay geliyeen. Wixii weliba uu yidhi madaxweynuhu waan ku darayaana aanu ku darin, xitaa inuu magaraansahay aragti ahaan maristii uu soo marayay xitaa uu diido yidhaahdo ma marayo dariiqa, waxa weeye waa wax aniga ila fool xun, xisbi ahaanna nala fool xun, waana culays dalka u yaalla. Ma aha meel gaara, ma aha cid gaara, ma aha reer gaara, ma aha dowlad gaarana maaha. Waxa weeyaan waa waddo ku taalla, waa waddo ubuc ah oo weliba dariiq dheerna ku taalla oo ilaa 380 kilomitir ah iyaduna.
anigu ugama jeedo in meel baa la duwayaa iyo meel waxay ahayd at least inuu soo maro madaxweynuhu wadada dowga ee tacabku ku baxay ee dhibtu ku baxday ee culayskeeda leh inuu soo maray ahayd isla markaa markuu soo maro uu qiimeeyo culayska dadka kaga baxay uu beritoola doorashada kaga doonayo taasoo ay kala mid tahay wadooyinka kale dalkaba yaalla ee uu madaxweynuhu tagay ee uu soo maray ee uu ku daray ee uu qaar lacagta ugu darsaday inkastoo beelahaada ugu faraha badan la taallo gobolkan la yidhaaha Maroodi Jeex oo howlo fara badan oo wadooyina ay yaallaan taa intaasaan kaga baxayaa oo dee magaraan sahayay isagoo beritoolana danayn doona codkooda iyo doorashadooda isla markaan aan waxba ku darin inuu soo marina waayun baan aanu xusuusinayay taasina waa intaasaan kaga baxayaa waxaan ku soo gunaanadayaa isagoo xuseenna iga dambayn doona hadalka intiisa kale wadanku wuxuu u baahan yahay dhaqaalaha ka soo baxa